kusoo dhawaada channelkayga Yasmin Handmade. maanta waxaan idin wadaa DIY aad iyo aad u fudud oo guriga decorationka oo ku quruxsan kartid. waa ka sida arkaysaan waxa u baahan tahay bakeeri iyo wax kasta ku jabi kartid oo adag iyo laba shukumaan oo aad midna hoos ka dhigaysid midna aad ku duubaysid sidoo kaaga jabin kan dambe oo kan gadaale oo waxaan ka wadaa midka hore sidoo kaaga jabin oo adiga aad mid halaha dambe bas aad u jabisid wuxuu ka difaacay inuu ka jabo. marka saasa u wada wareejinaysaa marka gacantaada aad kan kala hoos ka dhigtid waa jabinaysaa aad u fudud yahay waana wax yar oo guriga aad ku quruxsan kartid oo aad iyo aad u fudud. marka hadda waxa u baahan tahay glue waxa isticmaalaysaa koolada iyo geedkan oo la saarto shumacyada la saartaa baawlaha laga helaa aad iyo aad u fudud yahay waan aad iyo aad u qurux badan. waxa saaran kartaa telefishinka dhinacyadiisa waxa saaran kartaa qolka iyo miiska ee meesha aad saaratid makeup agtiisa waxay meel walba la dhigi karaa aad iyo aad u qurux badan aad iyo aad u fudud yahay. waxaad isticmaalayaa diamondkaas hadda haysta wax badan oo ku wareejinaysaa haddii oo mataqaana aad jeceshahay intii aad rabtid ku quruxsanaysaa adiga waa dooqaaga iyo marka saana u wareejinaysaa markaas masha Allah quruxu ku soo baxiyay. midda kaleeto isku mid waaye kan kaleeto sida kan u sameeyay bas kaliya wuxuu kala duwan yahay waxa waaye kaas waxaan dhex dhigay kanne shumacaan dhex dhigay. marka adiga waxa rabtaa dhex dhigi kartaa waxaan aan ka sameynaa dhan waxa keenaysaa baawlaha keenaysaa dayuhu ku nooshahay. marka waa aad u mahadsantihiin daawashadiin hadda ku cusub tahay kan channelkayga subscribe sar sida more video aragtid.